2016-kii odayaashii ergadii iyo xildhibaanada kala shaqaynayay guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad kaseen waana la idin ka cafiyay. Doorashadii dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaasi oo dhan ka muhiimsan xilliga doorashada dadban 2016-kii la aadayay waddankan doorasho waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddankan hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayay ma jirto. Qodobka kaleoo aan rabno in aan isxasuusino haykal dowladeeda dhisan baarlamaanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin. Qodobka 47-aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacanta aan ku hayno ah wax ka bedelida sharciga xisaabta siyaasadeed.